halka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday fulitaanka shuruudaha uu madaxweynaha Jubbaland hor dhigay furitaanka shirka wadatashiga ee Muqdisho, kaasoo looga hadlayo xaaladda dalka iyo doorashada 2022 ilaa 2022. Axmed Madow ayaa shuruudaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ah in dib loo celiyo ciidamada dowladda la geeyeen gobolka Gedo, waxaana iyadoo taasi laga duulayay inay keento in dowladda dhexe u yeedho mas-uuliyiinta heer gobol la heer degmo ee gobolkaasi. Waxaan xubnihii la magacaabay kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland laga soo saaray degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo, ayaa sheegay in maanta ay xataa ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo degmooyinka gobolkaasi si marka hore looga wada hadlo in lasoo daadgureeyo ciidamada la geeyey gobolkaasi bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo yeedhay islamarkaana ay maanta imaan doonaan gudaha magaalada caasimada. Arrintan waxay ku timid kadib markii qorshahaasi uu si weyn Axmed Madow ugu taageeray madaxweynaha madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Dani, waxayna sababtay in shirka uu dib u dhaco sababo la xidhiidha ismarwaaga u dhexeeya dhinacyadaasi. Waxaa kaloo jiray dowladda federaalka ay aqbashay inay shirka ku soo biiraan madaxda maamulada Hirshabelle Galmudug iyo waliba Koonfur Galbeed, taasoo iyaduna ka mid ah shuruudaha ay miiska soo saareen hogaamiyeyaasha Axmed Madow iyo waliba Siciid Cabdulaahi Dani. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid sii furfurmaysa, waxaana la filayaa in shirka Muqdisho lagu waari doono. Waxaana la filayaa in shirka Muqdisho laga soo saaro warmurtiyeed mideysan oo ku aadan sida loo wajahayo marxaladda kala guurka ah, laguna soo diyaar garoobo doorashooyinka soo socda 2022 ilaa 2022. Nicimo Cali Xirsi, Telefishinka Star, Hargeysa.